marka waa waa calaamad dadku aysan wada ahayn. Waa ninkii u bereeri ahaa asoo mas-uuliyadda iyo mas-uuliyaddiisii inta iska dhaafay inuu Soomaali badbaadiyo bereeriyey. Waa ku mahadsantaan kulannahay. Waa asagii oo marka hadeena mas-uuliyad kale soo qabtay, khaasatan mas-uuliyaddaas oo reecayaada ay iska leeyihiin. Waa xildhibaan galmudug laga doorto ahna laga leeyahay cadaadada laga leeyahay. Mudan xildhibaan dee waxay la tahay 4 sano rag baa shaqada soo qabta. Raggii hore say u soo listeen waa aragnay 4 sano adiga ragga kale oo ilaahay u garteen waxaan arki doonaa say u soo listeen dee soo dhawaada. Waxaan leenahay dadweynaha mar hadda inuu halkaas kugu nimid, ilaahay aanu wada barino, aanu roobdoon, ilaahay uga aan hayd wada barino oo aan uga faa'iidaysano isku imaadkeenana inaanu ilaahay wada barino dhammaanteen. Waxaan rabaa qoraxa la taagan yahay inaan ku soo dhaweeyo xildhibaanka si uu kelmadiisa uga yidhaahdo waqtigoo dheeraada awgees. Badan xildhibaan ya garaamya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Sidaa camalii maqlaa? Waa mahadsantihiin duqaasha, dhallinyarada, haweenka, wax walba isugu jirtiin, jeecdaado gudoomiyaha oo agtayda taagan oo igu soo dhaweeyey inaan maanta imaado cadaado iga soo dalbay inaanan ka daahin. Naadan ugu mahad celinayaa kulligiin. Waxaan leeyahay qof walba mansabkiisa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Waqti adag ayaa lagu jiraa oo maaragtay aan kusoo beegmay cadaado nasiib u yeeshay inaan imaado. Xoogaan sheekh miyo ducada waa layga badiyaa. Waxaan rabaa maanta kulankeena inaan ku bedelino roobdoon, uusan noqon wax siyaasad loogu sheekeeyo iyo meelka lagu gaargaaro. Waxaan rabaa maadaama aan magaalo joogtiin halkan qoraxdana u adkaysateen inaan horta qof walba niyadiisa uu ilaahay ka baryo in dadka iyo dalka ilaahay abaarta ka qaado. ilaahay ayaa gacantiisa weyn tahay. Isaga ayaa abaarta iyo dhibaatada iyo biyola-aanta iyo cuntola-aanta naga qaadi kara. Marka labaadna annaga waa iska qaadi karnaa. Dadka jaaliyadaha ku dhashay degaankan iyo dadka sadaqada raba waxaan ka dalbayaa meel walbay joogaan, ogow meeshii aad joogi jirtay oo adoo laga yaabo inay hadda dadka abaartu ay hayso aada mustanooyin hore ka mid ahayd, sidii ayay abaartii u joogtaa. Soo xasuuso sadaqo la soo bax. Kuwa xaqa kugu lehna soo ogow, kuwa aan xaqa kugu lahayn sadaqo usoo dirso. Waxaan rabaa inaan jaaliyadaha dabadda iyo dadka Soomaalida dhanba aan u sheego dad dalkiinnii iyo dadkiinnii inta ugu badan abaara haysa waxaa laga yaabaa inaad biyo ku qubaysato, cabto, meel isaga daadiso, laakiin ogow qof Soomaaliya oo intaas haysana aad joogo maantay. Waxaan leeyahay soo gaara sadaqo iyo wax walba way kugu filan tahay. Kuwa iloobana oo ehelkooda joogana, kuwaasu haddee si gooniya ayaan ula hadlayaa. Ha u istaagaan hadda meelaha wax laga soo diro, ha tagaan dadkoodii ha soo ogaadaan. Waxaan idin kaloo idin sidaa sidoo kale duco iyo salaan ayaan kaga wadaa maamul galmudug madaxweynaha u horeeyo, isaguna salaantaas iyo gaarsiiyo yiri raacdaado wasiiradii iyo baarlamaankii iyo qof walba oo mas-uul ah joogay magaalo madaxda Goosmareed. Salaan ayuu ii soo dhiibay, salaantaas ayaan idiin wadaa. Hadalkayga waxaan ku soo dhameynayaa ilaahay aan barino in ilaahay abaarta naga qaado, ilaahay inuu qalbiga dadka isku furo, anigana inaad ii ducaysaan.